war-saxaafadeed dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Kenya 16 Febraayo 2019 waxa ay cadeynaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax-bannaanida qarannimada midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 2 dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay aad uga xun tahay war-saxaafadeedkii aan xaqiiqda ku salaysnayn ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayna ku amartay danjiraha Soomaaliya ee Kenya inuu wadatashi ugu laabto Soomaaliya iyadoo sidoo kalena wadatashi ugu yeertay danjiraheeda. war-saxaafadeedkaas oo ay ku jireen qodobo meel ka dhac weyn ku ah dowladnimada sharafta iyo daris wanaagga ka dhaxeeya labada shacab. 3 dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay cadeynaysaa in khariidada shidaalka ee Soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii London ay ku muujinaysay badda Soomaaliya isla markaasina aysan jirin wax xirmooyin blokis ah oo la xaraashay. 4 dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay xaqnimada dacwadda ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah waxa ayna aaminsan tahay in ay maxkamaddu u qaadi doonto dacwadda si xaq ah. sidaas darteedna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa in laga wardhowro go'aanka maxkamadda. 5 dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyada oo maraysa wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah waxa ay dowladda Kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay uga falcelinayso war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda. 6 dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay xusuusan tahay kaalintii wanaagsaneed ee dowladda Kenya ay ku garab istaagtay Soomaaliya. 7 dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo muujiyay midnimo iyo wadaniyad taageerana la garab istaagay dowladooda. Kenya waxa ay sheegtay oo ay ku eedeysay Soomaaliya in shirkii dhawaan ka dhacay London ay ku xaraashtay xirmooyin ku yaala xuduudda dalka Kenya. Kenya ma aanay sheegin goobta dhulkeeda ka mid ah ee uu ku xadgudbay shirkaasi hase yeeshee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Hague ayaa waxaa horyaala dacwad ku saabsan muranka dhinaca badda ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo laga sugayo inay go'aan ka gaaraan garsoorayaasha maxkamaddaasi. haddaba muxuu salka ku hayaa go'aanka Kenya maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya in ay kaga jawaabto go'aanka dowladda Kenya? arrimahaasi ayaa wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo ka wareystay Professor Liibaan Ciise oo cilaaqaadka caalamiga ah ka bartay isla markaana ka tirsan hoggaanka sare ee jaamacadda Muqdisho. bismillahi rahmaani rahiim waxaan isleeyahay arrintan dhacday haddaan soo koobo sida warqadda dhinaca Kenya ka soo baxay iyo qoraaladeeda iyo falalka ay sheegaysaba ay tilmaamayaan in arrintani ay salka ku hayso maalin dhaweyd bandhigii dowladda Soomaaliya ee wasaaradda batroolka ay ka samaysay London iyo waxay ku andacoonaysaa in qaybo ka mid ah blockiskii la bandhigayay ee shirkadaha caalamiga loo bandhigayay qaybo ka mid ah inay ku jiraan meeshii muranka uu ka taagnaa marinbadeedkii overlapka oo yacni uu muranka ka taagnaa inuu ku jiraan marka waxay leeyihiin dowladda bishii 6deeda waan la xiriirnay duruufo badan ma taqaanaa noo lama soo jawaabin sidii la rabay noo lagama taqayn marka adiga andacoonsho ay ku andacoonayaan ayay arrintan ku sheegeen laakiin haddii aad fiiriso oo tallaabooyinka ay qaadeen iyo cabasho ay ka muujinayaan arrinkaas isma laha sababtoo ah arrintaa waxa ay qaadeen tallaabadii koowaad in safiirkooda ay u yeeraan oo si ay ula tashadaan waa la gartay waa qaybta ugu hooseeya laakiin ay safiirka kalena ay yiraahdaan Soomaaliya degdeg inuu ku baxo weeye iyadana waa tallaabo kale oo ka culus marka waxaan isleeyahay ujeedada salka ku haysa waxa waaye in ay kor u qaadaan muujiyaan muranka galka kala dhaxeeya Soomaaliya
ee muran xuduudeedka ka dhexeeya ayay rabaan in ay wadamada dariska iyo caalamka ay mar labaad ku baraarujiyaan. waan gartay goobta la isku hayo meeshan la soo halqaaday shidaalka eragan Lamu ereyadeeda ay aad dawladda u saaran tahay Soomaaliya haddii meesha maxkamadda jirtay ahayd maxay ugu soo darsatay bandhigeeda maysan ahayn in maadaama dacwo ka socotay in fursad siiso يعني iyaga waxa weeye kolka mar hore shidaal iyo waxyaalo inay ka baaraan la rabay dacwo laga bilaabay laga joojiyay iyaga waxaa ku filan ama mataqaana meesha cabashan ka qabnaa ha laga saaro iyo in laga wada hadlo laakiin aniga yani qoyn ahaan waxaan isleeyahay waxa ay si xoog leh mararka qaarkood tallaabada ay qaadayso waxa ay u weynaynaysaa in arintan dawladaha dariska igadka dawladihii inay ku baraarujiso caalamka muran xuduudeedkaas inuu jiro oo ka dhaxeeyo muujin oo yani sida la yiraahdo tooshku ifin weyn ayay uga danleen jira barsoor maxkamadana socod yani waxay leeyihiin malafkaas maxkamadda hadda iyaga ayaa yani socotay iyaga laga rabaa daliilo laga rabaa marka waxay rabaan galka inay geliyaan murankan waa jiraan dawladda iyadan waxay ku xadgudbaysaa meesha arinta inay xoojiso oo dooshka ay ku ifiso ayay mataqaana ujeedada ugu weyn ay tahay taa waa ujeedada marka xaggii dawladda laga rabaa marka tallaabadii qaadi leh ma u furnaayeen wadooyin kale dawladda Kenya in u yeerto safiirkeedina kii Soomaaliya soo dirto inkastay leedahay xariiraan sameeyna jawaabta weyne wadooyin kale ma jireen wadooyinka kale waxay ahayd laba inaysan isku darin safiirkooda markay u yeerto waxa la dhahaa in waa tallaabooyinka diblomaasiga ugu horeeya oo arrin markaad ka cabanayso inaad la tashato Soomaaliya waa dhici kartaa safiirkeeda inay u yeerto in jawaabaha la iska sugo oo qadiyadan la sameeyo sababtoo ah qadiyadan hadda London ka dhacday ma ahayn wax la iibiyay ma ahayn wax process waxay ahayd kaliya bandhig la soo bandhigay maadaama la soo bandhigay wax badan baa laga hadli karaa laakiin arintan tooshku ifinta weynta ay wado iyo isxanaajintan weynka ay wado marka ujeedada ayay ka lahayd maxaa la yiraahdaa oo u dhaxeeya ana marka waxay la tahay xaggii dawladda Soomaaliya iyadana laba dariiq ayaa u banaan arintii in ay maadaama ay aad kor ugu qaaday tallaabadayna inay kor u qaadana way u banaan tahay inay arinta dejisana way u banaan tahay aniga waxa ila haboon hadii iyada ficilkaas hadii radul ficil xoog badan dawladda Soomaaliya uga jawaabto waa wax dhici kara oo ay leedahay laakiin waxa haboon qadiyadan in ay iyadu maadaama ay rabto inay toosh xoog leh inay ku ufiso inay u baahan tahay si diblomaatiga in looga sameeyo sababtoo waxa weeye wixii muran ku jira oo xuduudda badda ah ku jira ka waxa weeye waa ilaa maxkamadii ay soo kala saarto way noqonaysaa si caadi ah ayaa looga wada hadli karaa laakiin arintan xoojinteeda waxay u baahan tahay in si diblomaasi ah loo markaad fiiriso khilaafka dawladaha Soomaaliya maxay khibrad ka baratay arintii Canada Sweden iyo Sacuudiga Turkiga iyo arintii la xiriirtay maaragtay Sacuudiga hadda Kenya taagantay Djibouti horguf baa jirtay ma moodaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maxay cilmi ka baratay labadii sano runtan waxay la tahay tan oo arrimaha dibadda Soomaaliya kulli waxa waa mas'uuliyiinteeda laga wareysan karaa laakiin anigu waxa isleeyahay midaan hadda oo Kenya iyada dhinaceeda ayaa waxay wadaa arinta tasciidin ama kor u qaadis oo xoog badan ayaa ku jira marka waxay u baahan tahay si xikmadaysan inay dawladda ula dhaqanto hadii maanta xiriirka xumaado labada dal Kenya ayaa nugul markaad fiiriso لأنه waxay isku dayaysaa xagga noqoto sababtuna waxaan oran karaa xagga Soomaaliya iyaga waxa jira ganacsi weyn oo Soomaalida ay jiraan hadda ganacsigii intiisa badan dad badan way
gudbeen oo meelo kale ayay u gudbeen. xiriirku marka hadduu sii xumaado economically iyagu waxay gaaraysaa arrin aanan mataqaana iyaga aanan u fiicnayn oo kale ayuu noqonayaa. xagga security-ka naftooda waxay isku dayayeen mar inay derbi ay sameeyaan ayay isku dayayeen. derbigaas in ay sameeyaan tiina way derbigaas samayntii way joogsatay, wuu ka joogsaday. arrimo amni ah marka wada shaqayn amni ah oo la ilaaliyo waxaa ugu jirta faa'iido weyn baa Kenya ugu jirta. marka haddii laga fiiriyo marka geeska Africa iyo isku furaantiisa iyo mustaqbalka waxa la rajaynayo in colaadi labadan dowladood dhex marto, Kenya faa'iido ugu ma jirto, Soomaaliyana faa'iido ugu ma jirto. marka hadda Kenya meel ay Soomaaliya handidi karto ama dhibaato weyn gaarsiin karto ma joogto maanta, laakiin waxa ay rabtaa kaliya in faylkeeda muranka ah ee xagga ka dhaxeeya maxkamadda caalamiga horyaal inay xoojiso oo ay tiraahdo arrintaas dhacday oo caalamka ishu ay soo geliyaan. kaasi waxa uu ahaa Professor Liibaan Ciise oo cilaaqaadka caalamiga ah ku takhasusay oo kana tirsan hoggaanka sare ee jaamacadda Muqdisho. waxa uu magaalada Muqdisho ugu waramayay wariyaha VOA Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. markana Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd jawaab ka bixisay tallaabadii ay shalay qaaday dowladda Kenya ee ay kula soo laabatay safiirkeedii Soomaaliya u joogay. dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qariiradaha ay sheegtay dowladda Kenya ay muujinayso badda Soomaaliya ayna waafaqsan tahay mowqifka weligeed ee dowladda Soomaaliya iyo dacwadda ku saabsan xadka badda ee hortaala maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ee Hague. waxay sheegtay Soomaaliya in mowqifkaasi uu ka tarjumayo mas'uuliyadda saaran dowladda Soomaaliya ee ay ku ilaalinayso midnimada iyo madaxbannaanideeda siyaasad iyo dhuleed. Soomaaliya waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay waxa ay Kenya ku sheegtay inay Soomaaliya bixinayso xirmooyin bad ay lahaan karto Kenya, waxaana ay sheegtay inaysan qandaraas ku bixin xirmooyinka, qorshahana ugu jirin in ay ku bixiso wax xirmooyin ah oo ku yaala deegaanka lagu murunsan yahay ilaa iyo inta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay go'aamin doonto. Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay u ballan qaadayso Kenya inaysan ku kicin falal dhinaca kaliya ah oo ku saabsan deegaanka lagu murunsan yahay ilaa maxkamaddu go'aan ka gaarto. Soomaaliya waxa ay sheegtay in markii maxkamadda go'aankaasi ay gaarto inay ixtiraami doonto go'aanka maxkamadda. Soomaaliya waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay go'aanka ay Kenya ku amartay safiirkii Soomaaliya ee Kenya inuu ka baxo dalka Kenya iyadoo aan wax la tashi ah la samaynin dowladda Soomaaliya. dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd jawaab ka bixisay tallaabadii ay shalay qaaday dowladda Kenya oo ay kula soo laabatay safiirkeedii Soomaaliya u joogay. dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in qariiradaha ay sheegtay dowladda Kenya ay muujinayso badda Soomaaliya ayna waafaqsan tahay mowqifka weligeed ee dowladda Soomaaliya iyo dacwadda ku saabsan xadka badda ee hortaala maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ee Hague. waxay sheegtay Soomaaliya in mowqifkaasi uu ka tarjumayo mas'uuliyadda saaran dowladda Soomaaliya ee ay ku ilaalinayso midnimada iyo madaxbannaanideeda siyaasad iyo dhuleed. Soomaaliya waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay waxa ay Kenya ku sheegtay inay Soomaaliya bixinayso xirmooyin bad ay lahaan karto Kenya. waxa ay sheegtay inaysan qandaraas ku bixinin xirmooyin, qorshahana aysan ugu jirin inay ku bixiso wax xirmooyin ah oo ku yaala deegaanka lagu murunsan yahay ilaa iyo inta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay go'aan ka gaarayso. Soomaaliya waxay sheegtay inay u ballan qaadayso Kenya inaysan ku kicin falal dhinaca keliya ah oo ku saabsan deegaanka lagu murunsan yahay ilaa iyo maxkamadda ay go'aan ka gaarto. Soomaaliya waxay sheegtay in markii maxkamadda go'aankaasi ay gaarto inay ixtiraami doonto go'aanka maxkamadda. Soomaaliya waxay sheegtay inay aad uga xun tahay go'aanka ay Kenya ku amartay safiirkii Soomaaliya Kenya inuu ka baxo Kenya iyadoo aan wax la tashi ah kala samaynin dowladda Soomaaliya. waxaan uga digayaa wadamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena
inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeena ka faa'iidaysanayaan laakiin wallaahi ma yaqaanaan soomaali ma yaqaanaan